iyo arrimaha dibadda waddanka Mareykanka Anthony Blinken ayaa qoraalka ugu kulul ka soo saaray ismarwaaqa siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ku baaqay in doorasho degdeg ah oo la qabto isla markaasina dalka Soomaaliya ka dhacda. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku aad uga walaacsan tahay ismarwaaqa siyaasadeed ee Soomaaliya oo uu sheegay in abuurayso hubatimin la'aan siyaasadeed oo halis gelinaya amniga, xasilloonida iyo horumarka dalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaamiyeyaasha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay meesha iska dhigaan hadafyada siyaasadeed ee kooban oo ay qaataan mas-uuliyadda u hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna degdeg isku raacaan qaadashada doorashooyin degdeg ah loona dhan yahay isla markaasina daahfuran, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda waddanka Mareykanka. Waxa uu sheegay in ismarwaagu waxyeelayn iyo horumarida ay sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasina dib u dhigayo isbeddelada degdeg ah ay u baahan tahay Soomaaliya soo iga sii socoto waddamada ay ka gaarayso dayn caafinta buuxda ayna u iqiso la dagaalanka argagixisada. Biilkan xogayaha arrimaha dibadda waddanka Mareykanka ayaa sidoo kale taageero muujiyay dibadbaxyada shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya isku dayday inay hor istaagto. Mareykanku waxa uu taageerayaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay si nabdoon oo dibad baxaan. Waxaanu si qeyxan uga soo horjeedaa in aan dhinacna u rabshad u adeegsan. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaamiyeyaasha Soomaalida inay ilaaliyaan mustaqbalka dalka, aanay gaaran heshiis degdeg ah oo loogu filinayo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha ee qorshaysan inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanku wuxuu ku soo beegmayaa xilli mudaxaladka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu dhammaaday, isla markaasina ay taagan tahay ismarwaaqa siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya soo kala madaxda xubnaha ka dowlad goboleedyada, ilaa haatan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, ilaa haatan uusan dhicin shir looga arrisanayo arrimaha khilaafka ee ka taagan yahay doorashooyinka. Xamse Dalxa, telefishinka madaxa bannaan ee Saar.